maanta waddan yaroo Taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan oo labada dawladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaha badan isku hayaan China iyo Maraykan baa isku haya Taiwan maxaa la isugu hayaa maxaa laga rabaa maxaa Maraykanku u leeyahay ilaaliyo Taiwan lixdanaadkii horta Taiwan waddanka la yidhaahdaa sidiisaba waa markii thawradu ay ka dhacday China qoladii boqortooyada ee la riday ayaa carartay waddanka intii kale Mautustan iyo kooxiisiiba qabsaday qoladana soo baxsatay oo jasiiradan yar degtay marka waa maamulkii waddanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay China waddan shuuciya buu ahaa waa loo diiday United Nationka Taiwan ka yar bay ku dareen United Nationka 20 sano ayay kursiga Chinese-ka iyadu ku fadhiday waxaanay dhaqaalaheedu ahaa lixdanaadkii waxa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku yani marka la eego GDP-ga waddanka $170 buu qofkiiba ku soo hagaagay yani dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah Maraykan baa wuxuu go'aansaday waddankan tirada yar lee dhowr iyo 20 milyan ah iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini'aadama inaanu isku doorsanin warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin inuu China la heshiiyo isagu maslaxadiisu ka hadlaya Taiwan buu ka soo tuuray United Nations iyo China galiyay 1970 71 something like that ayaa China la siiyay kursigii United Nations Taiwan dibadda loo soo tuuray Taiwan markaa waxay noqotay waddan yar waan dunida cid ictiraafsanayn laba saddex dawladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane waan United Nationka ka tirsanayn waan ururada iyo dawliga gali karaynin waan muctaraf baahayn China-hii weynaaba la ictiraaf Taiwan dadkeedii markaa way fakareen waxay yiraahdeen seebaynu loolanka dunida uga qayb gali karaynaa inagoo aan dawlad muctaraf ahayn cid la fadhina waxay yiraahdeen adduunku wuxuu ku horumaraa waa technology balan xagga technology-ga u kacno waliba aanu kacna bay yiraahdeen xagga Silicon Family chibiska daqiiqa ah raqaa'iq daqiiqa 1973 ay waxay fureen macad la yiraahdo ITRI oo wixii Silicon Valley-ga lagu hayay bal inay baran karaan 3 sano kadib 1976 bay arday aad u badan waxay u direen sidoo Ashraf sheegayo waxay u direen waddanka Maraykanka si ay aqoonta chipka daqiiqa ah ku saabsan inay soo bartaan Taiwan ninkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen war culimada Taiwanese ee dunida ku nool ee dabadda jira aan soo celino waddanka oo de waddan yar oo beeralay inoo lacag badan ma haysanay si ay kuwaas u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad halka wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaanu waddankaaga kugu siinaynaa waddankaaga u shaqeey baa la yidhi marka khubaro badan oo ay leeyihiin oo dunida ku firiirsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan waxay haddana yidhaahdeen intan oo quri inaguma filla ee nin baa jira Taiwanese oo khabiire ninka hala doono waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyn waqtigaa joogtay ka mid ahaa isagoo markaa dhowriyo 50 jira ay yidhaahdeen ninka waa in la doonaa ninka kan 25 sannadood buu wuxuu shaqaynayay kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdo Maraykan oo technology-ga daqiiqa kambaniyadii waqtiga hogaaminayay ninka hal raadiyay bay yiraahdeen ninkaas 1958 ilaa 1983 buu kambaniga u shaqaynayay wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyay in waddanka la keeno 1985 bay Morris Chang dib u keenay Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii wixii inuu tababaro wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987 shirkad la yiraahdo TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto shirkadda tan wuxuu ku bilaabay raasamaal aad u yar $220 milyan oo dollar buu ku bilaabay
labada boqol iyo labaatanka milyan ee dollar dowladdu ma haysato adalo daciifa boqol iyo labaatan idinku keena buu yidhi boqol iyo labaatan kalena shirkaddan Philips la yidhaahdo ee Hollandiiska iyo dad iyo waxbuu ka qaaday intaasi isku jaabeeyay 220 milyan buu wuxuu ku sameeyay shirkadaasi ku aasaasay shirkadu waa shirkad bilow ah waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto chipku horta soo ma taqaanin waa maskaxda kanaynu ka hadlaynaa waa maskaxdan yar ee ka shaqaysay waxaan jiraba maanta waxaan electronics ka jira maskaxda yar ka shaqaysaysa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan kaasuu rabaa inuu soo saaro chipka in la soo saaraa laba farsamo ay leedahay farsamo waxa la yiraahdaa tasmiim designing waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates wuxuu ka sameeyay logical gates مسائل ملا dadka inta badan aanay fahmay way iskaga tageynaa waa in bahalka la design gareeyo design-ku marka waa cilmi sidiisa u taagan markay chipka joogto ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design gareysay in warshadii samayn lahayd soo saari lahayd la sameeyo sideetanaadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxa lahaa Mareykan iyo Japan saddex shirkadood oo Mareykan ah waa Texas Instrumentka IBM iyo Intel dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Japan baa yaalay waa NEC NEC iyo Toshiba iyo Fujitsu lixda shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahay wax soo saara laakiin dunida konton shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya warshada ma leh laakiin tasmiimka bahalka yar sidoo shaqaynayo iyo horumarintiisa konton shirkadood oo ka shaqeeya baa jira shirkadkii waaweynaa ee Mareykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo hadda waa ku sameeynayna laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagi tasmiimkaagi marka dadkii meel kale samaysan ma hayaan waxay ku qasbanaadeen in Mareykan shirkadkiisa loo tago nin waliba design cusub oo aan dunida oo lin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo marka isaga u sameeyaan hadhownayana iska samaystaan suuqa ayana geliyaan Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ah horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan oo kuwa hore ee baatinkoodu iska baabay inay wadaan wuxuu kaloo bilaabay shirkadka jadiidka ah inuu yiraahdo shirkad walo noo keenta tasmiimkaaga waa ku haynayna adigu baa iska leh annaguna ma sameynayno waxaad adigu dalbato baan ku sameynayna marka waxay yiraahdeen laba sifo ay yeesheen kafaa iyo amaana bay isku heleen bay yiraahdaan inay dad farsamadan garayeen yihiin oo wixii sameyn karaya iyo dad amaana leh oo wixii nimankan u haynaya taasi waxay keentay shirkadkii dunida ee qoladaasi sanduleysatay inay xaggan u soo weecdaan ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u sameynaya dhankiisa inay la bilaabaan bal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxa ku sameeyeen shirkadoodii ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii sameynayay Intel iyo maxaa la yiraahdaa Texas Instrument iyo shirkad waaweyn Motorola iyo kuwaasay chibiskooda soo saareen markuu warshada sameeyay 13 sanadood kadib chipka dunida 630 Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda 2008 markii la gaaray waa 12 sanadood kadib 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan taasi waxay keensatay shirkad waaweyn oo wax sameyn jiray markii dambe inay iska badaayeen wax sameynta oo ay design-ka ku soo hadhaan dabeetana iyaga maadaama ay amaano leeyihiin yiraahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay halka warsho 12 bilyan baa lagu dhisaa markan dambe halka warsho inta dhisi lahayd waxa kan qolada tan ma siisaan ha sabeeyaan shirkadka waaweyn iska daayay waxa kamid ah AMD oo kale 2009 kii bay joojisay tasniici tasmiim bay ku hadhay nimankii way wadeen
waxay gaadhsiiyaan raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale samayn kara inay sameeyaan 5 nanometer that means intel iyo weli 7 nano ma sameeyaan si ay u fahamtaan nanometerkan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii 5 ka mid ah ay processorskooda noocyadkaasi ku samaynayaan si kale haddaan u tilmaamo mar kastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco bahalka speedkiisa wuu kordhayaa powerku cunayaana wuu yaraanayaa waana dee waxa la rabo in shaygiina uu soo yaraado power consumptionkiina dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado horta si ay u fahamtaan waxaan dunida nimanka faanayo dhamme ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan gantaalka cirka loo dirayo satellite-yada samada jooga dayaaradaha iyo hubkan waaweyn waxa laaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan waxaan mobile la sito oo dhan wax oo dhami bahalkan yar bay ku shaqeeyaan marka waxa weeyaan dunida maanta waxa electronic joogo oo dhami processor bay u baahan yihiin lagama maarmo processorkaasina mar kasta uu sii horu maraba dee cajabtiisa badanaysa مثلا maraykanku maanta F35 buu sameeyaa dayuurada F35 processors ka u baahantay nimankan baa sameeya hadda wuxuu ku qasbay khatar baa lagu jiraayay inay warshad ka dhisaan Texas 12 bilyan ku kacaysa si kale markaan u tilmaamo waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meel abay warshad cusub ka sameynayaan oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan 3 nanometer markay soo saaraan macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa boqolkiiba 70 buu ka dheeraynayaa 70% buu faster than that one yahay raqaa'iqda maanta mutaaxa intal baa weli 7 la rafanaysa iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan yay wax u samaysaa TSMC waxay wax u samaysaa Apple shirkaddan iPhone-ka leh waxay wax u samaysaa Nvidia shirkaddan inta badan kombiyuutarada ku aragtaan qalabka ku jira inay leedahay waxay wax u samaysaa Qualcomm shirkaddan processorada samaysata waxay wax u samaysaa Marvell waxay wax u samaysaa Broadcom waxay wax u samaysaa Exlinux yani waxay wax u samaysaa shirkadka waaweyn ee dunida la sheego shirkadda qudhe gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung iyaguna leh waxooda gaarka ah taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa kuwanina 3 bay marayaan 3 iyo 28 baa la kala joogaa that means wax isu dhow ma aha shirkadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhaahdaan maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa bay yidhaahdaan China markay aragtay inaanay gaadhaynin waxay isku dayday inay xaddo muhaddisiintii ay lahaayeen Taiwan kumaan bay soo saartay boqol bay ka xadeen maxay siinayaan 3 laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa laakiin de halka warsho 30,000 oo engineer buu u baahan yahay hal warsho noocan inaad soo saartaa 3,000 oo engineer ay u baahan tahay bay yiraahdaan markaan warkaas soo duuduubo nimankani caqli bay invest gareeyeen dalkoodiina waxay u dhigeen khudo inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hogaamin karaan waxay yiraahdaan marka la yimaado xagga militariga Taiwan laguma duuli kare bay yiraahdeen waayo haddii lagu duulo dunida dib u dhacaysa falqiyaas adigu wadan yar oo la leeyahay haddii lagu duulo dunida oo dhan baa dib u dhacaysa la maraykan baan cirka wax badan u diraynin wala imika markay azmada tani dhacday مثلا gawaadhida dunidu nus bay hoos u dhacday in ku dhadhow bay leeyihiin wax waliba way qaali garoobeen maxaa loo leeyahay karooni wax waliba way qaali garoobeen chainkii ku saabsisnaa bahalka kan ayaa dhibi ku jirta chainkii isku xidhnaaye processorskii dunida gaadhi lahaa baa yaraaday marka waxay yidhaahdaan waa silaaxu radci li Taiwan bay u noqotay bay yidhaahdeen silaaxu radci hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa jibkaa yar warhoy China dib baad u dhacaysaa haddaad weerarto
maraykana uu dib baad u dhacaysaa haddaad weerarto dunida ay haddii weerarna lagu qaado dib baa u dhacaysaa waayo warshadoodaan cidina ka maarmin warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cidi ka maarmin dunida qolaba wax yar bay goosatay warshadani qalabka ay wax ku samayso iyana hal shirkad oo qura dunida leh MSL shirkad Hollandiisa ayana leh waxay tani soo saarto qalabka wax lagu samaynayo taasoo qura samaysa maxaan uga dan leeyahay masaladan TSMC iyo Taiwan haddaynu sanaa ka warramo muxaadaraad bay u baahan tahay laakiin waxaan uga dan leenahay beeralay bay ka yimaadeen laakiin qiyaadahan leh oo khutal oo meel u muuqata heshay qiyaadadaas istiraatiijiyadii ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday oo ah inay macaahideeda horumariso aqoonyahan dabadda u dirato waxay aqoonyahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey saawgeed ayuha alxiba waxaan leenahay umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin oo fikrad qura maaha fikraddu ihtimaam bay u baahantay bay dhahay in mudnaan la siiyo ihtimaam qura maaha ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay in qorshe uu jiro qorshe qura maaha qorshuhu wuxuu u baahan yahay bay leeyihin tanfiid camal inuu yimaado camalku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin taqyiim in dib loo qiimeeyo la eego maxaa ka qaldan maxaa dhiba taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin wixii uu soo saaray tasxiix in la hagaajiyo inta aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khutuwaadka istiraatiijiga khudadka loo maro fikrad ihtimaam khutta tanfiid camal taqyiim tasxiix waa stepska kala dambeeya la mara bay yidhaahdaa haddii qole beeralayi ay maanta dunida gacanta ku hayso oo tira ahaan dhowr iyo 20 milyan ah oo aan ahayn dowlad muctaraf ah oo dunida ka jirta oo aan waddankeedu resource lahayn iminka maalan waxyaabaha yareeyay bay leeyihiin in dunida uu hadda processorska iyo waxana yaraadaan waxa ka mid ah dagaalka Ukraine ka socda waayo Ukraine iyo Russia waxay ka mid yihiin wadannada ugu badan ee gaasiska naadirka ah ee bahladan lagu sameeyo soo saara gaasiskaasi waxa laga sameeyaa birta waana wadannada ugu badan ee birta warshadaha birta leh dunidu dabada isku xidhantay laakiin waddanka yari wuxuu gaadhay inuu dunida oo dhan center u noqdo oo yiraahdo haddii aniga la dhibo isagaan hub haysano waxba toona haddii la dhibo dunida oo dhan ayaa dhibmaya wuxuu gaadhay inuu dadkiisii ka keeno min 170 ilaa iyo $10,000 inuu income-koodu noqon karo waxa la mid ah waddanno kale oo aynu ka warrami karno Singapore lixdanaadkii caynkaas ahayd Singapore ciidda guryaha lagu dhiso Malaysia looga keenaa ciidda guryaha lagu dhiso bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo waana wadannada ugu dhaqaalaha badan labay ka mid tacliim baanay ku gaadheen Malaysia Turkey waa daahira nin baa yimi industrigooda weyn buu dib u hagaajiyey arbakaan la yidhaahdo professor ah heavy mechanicska professor ku ah waddankuu dib u hagaajiyey Erdogan baa ka dambeeyey waxaa aragteen baa la sameeyey waxaan uga dan leeyahay cid kasta oo nool oo bini aadama oo khutad degta oo naftooda kalsooni ku qaba naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba mustaqbalkooda way wanaajin karaan ilaahayna quraanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada nabi yuusuf waxay ka warramaysaa qisas badan oo kale quraanka ku jira laakiin tan waxaanu soo qaato waa qisa mustaqbalka ka warramaysa 14 sanadood oo soo socda ama 15 sanadood oo soo socda waddankaas sidii loo badbaadin lahaa ayuha laxiba waxaan ku soo koobayaa waqtigii la siiyay waa gabagabo waxaan ku soo koobayaa oo qori waxa weeyaan khitadeena waxay u baahan tahay koow alla ka cabsi laba waxay u baahan tahay al-i'timaad ala nafs dawlad heblaayana taageeraysa iyo meel kale aan raadinay waxba kama jiraan dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho
الاعتماد على نفس والثقة بنفس كالسونين تسوق بطيرات وحنقون كرتيد waxaynu u baahanay inaynu siino awlawiyada aakhiro dadkiiyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan khaamis al-amr waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutu u baahan yahay camaliyo ummaddu ay yeesho hadday tahay ta qofka waynaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe wayla faashil baa tahay ardaydeena jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato waraaqi waxba ma tarto inaad waxbarataa baa muhiima waxbarashana waa la koraa haddaad maalinta jaamacadda ka baxdo wax akhrisba kuugu dambeeyo xaggaad qabanaysaa shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan cilmi ahaan aqoon ahaan dhaqaale ahaan dadnimo ahaan akhlaaq ahaan inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd inaad routine life ku jirto maaha nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay markaad qoys tahay waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan maxaad ka damacsantahay xaggaad ku wadaa meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato khutadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato noloshu caraaqil ma weydo waa mashaakil kaa hor imanaya laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay meel looga baxaa bay leedahay ummadda tan waa in cidi u fikirtaa fikrad qura maahee waa in cidi khudadka u dejisaa dadka qaadada u ahi waa inay khuda u dejiyaan khuda qura maahee waa inuu noqdaa wax la tanfiidinayo inagu midi shalay hadduu xaggaa u kaxeeyey madaxweynaha ku xigaana xagga kale u kaxeeya waxaad moodaa inaynu ku ballannay midba intuu dhiso ka kale inuu burburiyo bale dhaqanka soomaalida waxaa ka mid ah xafiis cusub markaad timaado kuraasida inaad ka jeediso xagga ay u jeeday miiska inaad rarto kii hore xaggaa ugu fadhiisan jiray soomaa adigu miiskana xaggaa dhig kursigana xaggaa ka soo jeeday dhanka ka bedel halkaad wax kale ku kordhin lahayd idan hadduu noqdo maamulka ummaddu midba kuu ka dambeeya unun isku dayo kii hore inuu raadkiisii masaxo yuu legacy helin yuu magac helin yuu waxaan helin halkuu odhan lahaa intaasi u gaadhsiiyey maxaanana ku dari karaa ama kii hore ceebtiisa inuu ka warramo ka soo socdaa inuu ka fekero kan siduu u fashilin lahaa jooga si aan u guulaysan lahayn ummaddaasi meel u socon mayso idan gabagabadaydu waxay tahay ilaahay wuxuu yidhi waqul icmaluu فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة وأنا عمل سماية بالليل إلهي يا رسولك يمد بويدين أركض دون طوح السميسان آخرنا إلهي بايدين كور رمي بحياة السميسان صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين ما أنت وضن يرى تايوان لا يرى هذا مغليسان ولا بدأ الدولة دي الدنيا ما أنت وقول على بدن اسكو هيان China iyo Maraykan baa isku haya Taiwan maxaa la isugu hayaa maxaa laga rabaa maxaa Maraykanku u leeyahay ilaaliyo Taiwan lixdanaadkii horta Taiwan wadanka la yiraahdo sidiisaba waa markii thawradu ay ka dhacday China qoladii boqortooyada la riday ayaa carartay wadanka intii kale Mautistan iyo kooxiisiiba qabsaday qoladana soo baxsatay oo jasiiradan yar degtay marka waa maamulkii wadanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay China wadan shuuciya buu ahaa waa loo diiday United Nationka Taiwan ka yar bay ku dareen United Nationka 20 sano ayay kursiga Chinese-ka iyadu ku fadhiday waxaanay dhaqaalaheedu ahaa lixdanaadkii waxa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku yani marka la eego GDP-ga wadanka $170 buu qofkiiba ku soo hagaagay yani dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah Maraykan baa wuxuu go'aansaday wadankan tirada yar le dhowr iyo 20 milyan iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini'aadama inaanu isku doorsanin warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin inuu China la heshiiyo isagu maslaxadiisu ka hadlaya
taiwan buu ka soo tuuray united nationka iyo china u geliyey 1970 71 something like that ayaa china la siiyey kursigii united nationka taiwanna dibadda loo soo tuuray taiwan markaa waxay noqotay wadan yar waan dunida cid ictiraafsanayn laba saddex dawladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane waan united nationka ka tirsanayn waan ururada iyo dawliga gali karaynin waan muctaraf baahayn Chinihii weynaa baa la ictiraaf taiwan dadkeedii markaa way fakareen waxay yiraahdeen seebaynu loolanka dunida uga qayb gali karaynaa inagoo aan dawlad muctaraf ahayn cid la fadhina waxay yiraahdeen adduunku wuxuu ku horumaraa waa technology balaan xagga technology-ga u kacno waliba aanu kacna bay yiraahdeen xagga silicon family chipiska daqiiqa ah الرقائق الدقيقة 1973 أي waxay fureen macad la yiraahdo ITRI oo wixii Silicon Valley-ga lagu hayay bal inay baran karaan 3 sano kadib 1976 bay arday aad u badan waxay u direen sidoo Ashraf sheegayo waxay u direen wadanka Mareykanka si ay aqoonta chipka daqiiqa ku saabsan inay soo bartaan Taiwan inkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen war culimada Taiwanese ee dunida ku nool ee dabadda jira aan soo celino wadanka oo de wadan yaro beeraleeyeen oo lacag badan ma haysanay si ay kuwaas u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinayna imtiyaazaad halka wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaan wadankaaga kugu siinayna wadankaaga u shaqeey baa leeyay marka khubaro badan oo ay leeyihiin oo dunida ku fiirsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan waxay haddana yiraahdeen intan oo qurun ugu ma filla ee nin baa jira Taiwanese oo khabiir ah ninka hala doono waxa jira nin la yiraahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyn waqtiga joogtay kamid aha isagoo markaa dhowriyo konton jira ay yiraahdeen ninka waa in la doona ninka kan 25 sanadood buu wuxuu shaqeynayay kambaniga caanka ee Texas Instruments la yiraahdo Mareykan oo technology-ga daqiiqa kambaniyadii waqtiga hogaaminayay ninka hal raadiyay bay yiraahdeen ninkaas 1958 ilaa 1983 buu kambaniga u shaqeynayay wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyay in wadanka la keeno 1985 bay Morris Chang dib u keenay Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii wixii inuu tababaro wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987 shirkad la yiraahdo TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto shirkadda tan wuxuu ku bilaabay raasamaal aad u yar 220 milyan oo dollar buu ku bilaabay 220 milyan oo dollar dawladdu ma haysato hadalo daciifa 120 idinku keena buu yiri 120 kalena shirkaddan Philips la yiraahdo ee Hollandiiska iyo dad iyo wax buu ka qaaday intaas isku jaabeeyay 220 milyan buu wuxuu ku sameeyay shirkadaasi ku aasaasay shirkadu waa shirkad bilow ah waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto chipku horta soo ma taqaaniin waa maskaxda kanaynu ka hadlaynaa waa maskaxdan yar ee ka shaqeysay waxan jiraba maanta waxan electronics ka jira maskaxda yar ka shaqeysaysa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan kaasoo rabaa inuu soo saaro chipka in la soo saara laba farsamo ay leedahay farsamo waxa la yiraahdaa tasmiim designing waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates wuxuu ka sameeyay logical gates مسائل ملا dadka inta badan aanay fahmay way iskaga tageynaa waa in bahalka la design gareeyo design-ku marka waa cilmi sidiisa u taagan markay chipka joogto ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design gareysay in warshadii samayn lahayd soo saari lahayd la sameeyo sideetanaadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxa lahaa Mareykan iyo Japan saddex shirkadood oo Mareykan ah waa Texas Instruments-ka IBM iyo Intel
dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Japan baa yaalay waa NEC NEC iyo Toshiba iyo Fujitsu lixda shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa wax soo saara laakiin dunida konton shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya warshada ma leh laakiin tasmiimka bahalka yar sidoo shaqaynayo iyo horumarintiisa konton shirkadood oo ka shaqeeya baa jira shirkadkii waaweynaa ee Mareykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo hadda waa kuu samaynaynaa laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagii tasmiimkaagii marka dadkii meel kale samaysan mahayaan waxay ku qasbanaadeen in Mareykan shirkadkiisa loo tago nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo marka isaga u sameeyaan hadhownayana iska samaystaan suuqayana geliyaan Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ahaa horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan oo kuwa hore ee baatinkoodu iska baabay inay wadaan wuxuu kaloo bilaabay shirkadka jadiidka ah inuu yiraahdo shirkad walo noo keenta tasmiimkaaga waa ku haynaynaa adigun baa iska leh annaguna ma sameynayno waxaad adigu dalbato baan ku samaynaynaa marka waxay yiraahdeen laba sifo ay yeesheen kafaa iyo amaana bay isku heleen bay yiraahdaan inay dad farsamadan garayeen yihiin oo wixii sameyn karaya iyo dad amaana leh oo wixii nimankan u haynaya taasi waxay keentay shirkadkii dunida ee qoladaasi sanduleysatay inay xaggan u soo weecdaan ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u sameynaya dhankiisa inay la bilaabaan bal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxa ku sameeyeen shirkadoodii ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii sameynayay Intel iyo maxaa la yiraahdaa Texas Instrument iyo shirkad waaweyn Motorola iyo kuwaasay chibiskooda soo saareen markuu warshada sameeyay 13 sanadood kadib chibka dunida boqolkiiba 60 Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda 2008 markii la gaadhay waa 12 sanadood kadib 51% bay soo saarayeen chibka dunida lagu sameeyo oo dhan taasi waxay keensatay shirkad waaweyn oo wax sameyn jiray markii dambe inay iska badaayeen wax sameynta oo ay designka ku soo hadhaan dabeetana iyaga maadaama ay amaane leeyihiin yiraahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay halka warsho 12 bilyan baa lagu dhisaa markan dambe halka warsho inta dhisi lahayd waxa kan qolada tan ma siisaan ha sabeeyaan shirkadka waaweyn iska daayay waxa kamid ah AMD oo kale 2009 kii bay joojisay tasmiim bay ku hadhay nimankii way wadeen waxay gaarsiiyeen raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale sameyn karin ay sameeyaan 5 nanometer that means Intel iyo wali 7 nano ma sameeyaan si ay u fahamtaan nanometer kan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii 5 kamid ah ay processorskooda noocyadkaasi ku sameynayaan si kale haddaan u tilmaamo markastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco bahalka speedkiisa wuu kordhayaa powerku cunayaana wuu yaraanayaa waana dee waxa la rabo in shaygiina uu soo yaraado power consumptionkiina dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado horta si ay u fahamtaan waxaan dunida nimanka faanayo dhamay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan gantaalka cirka loo dirayo satellite-yada samada jooga dayaaradaha iyo hubkan waaweyn waxa laaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan waxaan mobile la sito oo dhan wax oo dhami bahalkan yar bay ku shaqeeyaan marka waxa weeyaan dunida maanta waxa electronic joogo oo dhami processor bay u baahan yihiin lagama maarmo processorkaasina markasta uu sii horu maraba dee cajabtiisa badanaysa مثلا maraykanku maanta F35 buu sameeyaa dayuurada F35 processors ka u baahan tahay nimankan baa sameeya hadda wuxuu ku qasbay khatar baa lagu jiraayay inay warshad ka dhisaan Texas 12 bilyan ku kacaysa si kale markaan u tilmaamo waxay sameeyeen hadda
160,000 oo mitir square meel abay warshad cusub ka samaynayaan oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan 3 nanometer markay soo saaraan macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa boqolkiiba 70 buu ka dheeraynayaa 70% buu faster than that one yahay raqaa'iqda maanta mutaaxa ah intal baa weli 7 la rafanaysa iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan yay wax u samaysaa TSMC waxay wax u samaysaa Apple shirkaddan iPhone-ka leh waxay wax u samaysaa Nvidia shirkadana inta badan kombiyuutarada ku aragtaan qalabka ku jira inay leedahay waxay wax u samaysaa Qualcomm shirkaddan processorada samaysata waxay wax u samaysaa Marvell waxay wax u samaysaa Broadcom waxay wax u samaysaa Exlinux yani waxay wax u samaysaa shirkadka waaweyn ee dunida la sheego shirkadda qudhe gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung ee iyaguna leh waxooda gaarka ah taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa kuwanina 3 bay marayaan 3 iyo 28 baa la kala joogaa that means wax isu dhow ma aha shirkadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhaahdaan maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa bay yidhaahdaan China markay aragtay inaanay gaadhaynin waxay isku dayday inay xaddo muhaddisiintii ay lahaayeen Taiwan kumaan bay soo saartay boqol bay ka xadeen maxay siinayaan 3 laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa laakiin de halka warsho 30,000 oo injineer buu u baahan yahay hal warsho noocan inaad soo saartaa 3,000 oo injineer ay u baahan tahay bay yiraahdaan markaan warkaas soo duuduubo nimankani caqli bay invest gareeyeen dalkoodiina waxa u dhigan khudo inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hogaamin karaan waxay yiraahdaan marka la yimaado xagga militariga Taiwan laguma duuli kare bay yiraahdeen waayo haddii lagu duulo dunida dib u dhacaysa falqiyaas adigu wadan yar oo la leeyahay haddii lagu duulo dunida oo dhan baa dib u dhacaysa la Maraykan baan cirka wax badan u diraynin wala imika markay azmada tani dhacday مثلا gawaadhida dunidu nus bay hoos u dhacday in ku dhadhow bay leeyihiin wax waliba way qaali garoobeen maxaa loo leeyahay karooni wax waliba way qaali garoobeen chainkii ku saabsisnaa bahalka kan ayaa dhibi ku jirta chainkii isku xidhnaaye processorskii dunida gaadhi lahaa baa yaraaday marka waxay yiraahdaan وسلاح الردع اللي تايوان bay u noqotay bay yiraahdeen سلاح الردع hubkii ay naftooda ku ilaalinayeen waa chipka yar warhoy China u dib baad u dhacaysaa haddaad weerarto Maraykan u dib baad u dhacaysaa haddaad weerarto dunida ay haddii weerarna lagu qaado dib baad u dhacaysaa waayo warshadoodan cidina ka maarmin warshadooda yar ay meesha ku haystaan baan cid ka maarmin dunida qolaba wax yar bay goosatay warshadani qalabka ay wax ku samaysayeen hal shirkad oo qura dunida leh MSL shirkad Hollandiisa ayana leh waxay tani soo saarto qalabka wax lagu sameeyo taasoo qura samaysa maxaan uga dan leeyahay masaladan TSMC iyo Taiwan hadaynu sanaa ka warramo muxaadaraad bay u baahan tahay laakiin waxaan uga dan leenahay beeralay bay ka yimaadeen laakiin qiyaadahan leh oo khutalo meel u muuqata heshay qiyaadadaas istiraatiijiyada ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday oo ah inay macaahideeda horumariso aqoonyahan dabadda u dirato waxay aqoonyahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey saawgeed ayuha alxiba waxlaana umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin وفكرة قرآن ما هي فكرة اهتمام بي وباهنتي بيدها إن مدنان لصيو اهتمام قرآن ما هي اهتمام كتخطيط وباهني باللي إن قرشة وشيرو قرشة قرآن ما هي قرشة وحوباهني بيلين تنفيذ عمل إنه يماده عمل كوحوباهني بيلين تقييم إن دبلو قيمة يلا أجا محاك قلدان محادبة
taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihiin wixii uu soo saaray tasxiix in la hagaajiyo inta aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khuطuwaadka istiraatiijiga khudadka loo maro fikrad ihtimaam khuطة tanfiid camal taqyiim tasxiix waa stepska kala dambeeya la mara bay yidhaahdaan haddii qole beeralayi ay maanta dunida gacanta ku hayso oo tira ahaan dhowr iyo 20 milyan ah oo aan ahayn dowlad muctaraf ah oo dunida ka jirta oo aan wadankeedu resource lahayn iminka maalan waxyaabaha yareeyay bay leeyihiin in dunida uu hadda processorska iyo waxana yaraadaan waxa ka mid ah dagaalka Ukraine ka socda waayo Ukraine iyo Russia waxay ka mid yihiin wadanada ugu badan ee gaasiska naadirka ah ee bahladan lagu sameeyo soo saara gaasiskaasi waxa laga sameeyaa birta waana wadanada ugu badan ee birta warshadaha birta leh dunidu dabada isku xidhantay laakiin wadanka yari wuxuu gaadhay inuu dunida oo dhan center u noqdo oo yiraahdo haddii aniga la dhibo isagaan hub haysano waxba toona haddii la dhibo dunida oo dhan ayaa dhibmaya wuxuu gaadhay inuu dadkiisii ka keeno min 170 ilaa iyo $10,000 inuu income-koodu noqon karo waxa la mid ah wadano kale oo aynu ka warrami karno Singapore lixdanaadkii caynkaas ahayd Singapore ciida guriyaha lagu dhiso Malaysia looga keenaa ciida guriyaha lagu dhiso bal aduu qiyaas wadan ciid u baahan si uu guri u dhisto wadan kale looga rarayo waana wadanada ugu dhaqaalaha badan labay ka mid tacliim baanay ku gaadheen Malaysia Turkey waa dhaahira nin baa yimi industrigooda weyn buu dib u hagaajiyay arbakaan la yiraahdo professor ah heavy mechanics ka professor ku ah wadanku dib u hagaajiyay Erdogan baa ka dambeeyay waxa aragteen baa la sameeyay waxaan uga dan leeyahay cid kasta oo nool oo bini aadama oo khutad degta oo naftooda kalsooni ku qaba naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba mustaqbalkooda way wanaajin karaan ilaahayna quraanka wuxuu inoogu tilmaamay qisada nabi yuusuf waxay ka waramaysaa qisas badan oo kale quraanka ku jira laakiin tan waxaanu soo qaato waa qisa mustaqbalka ka waramaysa 14 sanadood oo soo socda ama 15 sanadood oo soo socda wadanka sidii loo badbaadin lahaa ayuha laxiba waxaan ku soo koobayaa waqtigii la siiyay waa gabagabo waxaan ku soo koobayaa oo qori waxa weeyaan khitadeena waxay u baahan tahay koow alla ka cabsi laba waxay u baahan tahay al-i'timaad ala nafs dawlad heblaayana taageeraysa iyo meel kale aan raadinay waxba kama jiraan dalkaaga iyo dadkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo xooggaaga iyo cilmigaaga inaad isticmaasho al-i'timaad ala nafs والثقة بنفس كالسونين تسقط إناد وحنقون كرتيد waxaynu u baahannahay inaynu siino awlawiyada aakhiro dadka iyo ummaddu inay aakhiro badbaadaan khaamis al-amr waxaynu leenahay mustaqbalka dhowna khutu u baahan yahay camaliyo ummaddu ay yeesho hadday tahay ta qofka waynaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe way la faashil baa tahay ardaydeena jaamacaadku waxay rabaan inuu waraaq qaato waraaqi waxba ma tarto inaad wax barataaba muhiima waxbarashana waa la koraa haddaad maalinta jaamacadda ka baxdo wax akhrisba kuugu dambeeyo xagaad qabanaysaa shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaado ahaan cilmi ahaan aqoon ahaan dhaqaale ahaan dadnimo ahaan akhlaaq ahaan inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd inaad routine life ku jirto maaha nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay markaad qoys tahay waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan maxaad ka damacsantahay xagaad ku wadaa meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato khutadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato noloshu caraaqil ma weydo waa mashaakil ka hor imanaya laakiin mushkilad kasta way out bay leedahay meel looga baxaa bay leedahay ummadda tan waa in cidi u fikirtaa fikrad qura ma ahe waa in cidi khutadka u dejisaa dadka qaadada u ahi
وين خطة ودجية خطة قرا ما هي وين نقضى وحلة تنفيذية إنه مد الشلي هدو حاجة أو كحيي مدحوينا كحيجا أنا حاجة كلو كحية واحد مداينا نكوب الله نايم متبين تور دسك كلين وبربريو بلدنا كسومالي ده وحكم إذا حفيز عصب مركات ماذا كراسي ده ينتك تشيدي سي حاجة يوتشيدي مسك أنا ترفتو كي هو حاجة وقف فريسين شري سوما هذا مسك أنا حاجة عندي كرسي أنا حاجة كسوي شيء دنك كبدل هل هذا واحد لك كردين له إذا هذو النقطة ما ملك ومضه مدبكو كدم بيا ونون سكود يا كيهرين ورات كيسي مسح يو لجسي هيلين يو مقع هيلين يو وحن هيلين هل كوران لهاين تاسيو قارسية محانا نكو داري كرا أما كيهرين عيبتي سينو كورمو كسوس عضاينو كفكرو كان سيدو فشلين لها تشوغا سانو قوليسان لهاين وما دا سميلو سعان ميسو إذن قبل يدو حتى إلهي وحيري وقول اعملوا فسيرى الله أعمالكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة وعمل سماء يبال ليري إلهي يا رسولك يوم الضبا وإذا نرك الدون طوح السميسان آخرنا إلهي بأيدين كور رمي بحياة السميسان وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين